maamulka dugsiga hoose dhexe ee lagu magacaabo alrisala ee magaalada qardho ayaa xaflad ay abaalmarino ku guddoonsiinayaan u qabtay ardayda kaalimaha hore ka galay imtixaanka teramka ama xilliga dhexe ee iskuulkaasi. faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahana cabdiraxmaan cabdinaasir cadaane. xafladan oo ka qabsoontay iskuulka hoose dhexe ee arisala ayaa ahayd mid abaalmarino lagu guddoonsiinaya ardaydii imtixaanka teramka ka gashay kaalmaha sare. munaasabadda waxaa ka qayb galay maamulka waxbarashada degmada, waalidiin, aqoonyahaniin iyo ardayda iskuulka. ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay maamulaha iskuulka arisala liibaan sheekh yuusuf oo ka warbixiyay marxaladihii uu soo maray iskuulka iyo munaasabadda maanta dhacday. ujeedada waa taas ee walaalayaal, iskoolkan arisala waxaa la aasaasay ama la furay 2015-kii ayaa la aasaasay. xilligaas runtii xaafadan baahi badan ayaa ka jirtay oo xagga waxbarashada ah, maadaama xaafadan ay tahay xaafad koona ku taala oo runtii iskoolaadkay ka fogaayeen. runtii iskoolkan markii laga dhisay dadku aada ayay ugu dhibaaleen, maadaama waayo iskoolo fog ay u dhigan jireen. qaar ka mida guddiga waalidiinta iskoolka iyo aqoonyahaniin iyo macalin axmed oo goobta ku sugnaa ayaa ka soo jeediyey meesha kelmado dhiiragelina oo u soo jeedinaya ardayda iyo maamulkaba. halkan aynu haddeer fadhino waxay ahayd garoon ayuu caruurtu ay kubadaha kubadda ku cayaarto 4 sano ka hor. maantana waxaa ka dhisan iskuulka aada u jeedaan oo ardada ilaa 200 gaaraysa ay saaka horteenna fadhido. waa dadaal la gaaray iyo yani muhiimad la siiyey meesha tan dhismaheedii iyo yani magaranaysahay dadkii ka qayb qaatay. waxaanu leenahay jasaakallaha khayr. waxaan leeyahay dugsigan oo ardadiisu ilaa dugsiga hoose dhexe isugu jiro waa dugsi qiimo iyo qaaya leh, waa waxbarasho fiican oo waanu ku faraxsanahay. haddaanahay hooyooyinka xaafadda dugsiyadii maaragtay caruurtu noo aadi jirhay oo waxbarashada maaragtay noo aadi jirhay waxaanu kaga hawlyaraysanay oo macalimiinta iyaduu halka noogu dadaashay inay nooga dhisaan gurigaa quruxda badan. dhiirigelin bay idin tahay tartan inaad gashaan wixii dambe oo ka dambeeya teramkana. qof walba waxaa la rabaa inuu ku hamiyo ama arday walba ama gabar walba wiil walba inuu ku hamiyo inuu noqdo teramka soo socda isagu inuu jaayisooyinka wax ka qaato. falidalik in shaa allah naxtaaj an najtahid fi talab alcilm alcilmu yarfac buyuutan laa cimaada laha waljahlu yahdimu bayt alcizz walsharafi fa in shaa allah nastaciin billah subxaanahu watacaala wa alshukr mawsuul lijamiic alduyuuf. qaar ka mid a ardayda iskuulka ayaa suugaan ka hadlaysa waxbarashada goobta ka soo jeediyey. adaraab iyo miisaankiis hadday hooyo ka kabiyeen madan hadwalno ceel maahanayo ama dhadhaynin weligii macalinkeen allow faal. waxaan ku faraxsanahay saakad inaad nala wadaagtaan farxadan dareemay. waxaa sharaf weyn inoo ah imaatankiina anigoo ku hadlay magaca ardada dhigata iskuulka risaal. gudoomiyaha waxbarashada degmada qardho siciid maxamed faahiya ayaa gebagabadii la dardaarmay ardayda. waxaynu soo dhammaynay teerankii hore sidaa la socotaanin, teerankii kalena waa la gabagababa. waxaynoo ka haray, waxaan u maynayaa waa 2 biloodba, kii dambeaboo ka haray teerankii dambe oo gabagaba ah imtixaankiisii baaba ina saaran. waxaa loo baahan yahay marka arday teerankii hore sidaa usoo dadaasheen oo aada maanta natiijooyinkan ugu kala horumarteen, kii dambena waa ina saaran yahay isagana dadaalkiisa inaad sii laba jibaataan. iskuulka arisala oo ka mid a iskuulada magaalada qardho ayaa muddadii uu jiray waxa uu soo saaray arday ka dhisan dhanka aqoonta. gabagabadii munaasabadda waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii imtixaanka kaalmaha sare ka gashay. cabdiraxmaan cabdinaasir cadaani, wararka warbaahinta SBC magaalada qardho.